बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिमाग का अनमार थी और सराकी शलू से गए क्या ना सो भाषा दे मिसा इस सो आर रहे इस सो डिबे दोल दा वा नौई बदी हैं रुंती इन बरनामिश का समार थी वा इन लगा सो भाषा लगा सो भाषा दोल दा मार थी इस सो डिबे वा मर हरो बिलाव में waxaan jiray maartii barnaamij lagu talgalay oo dhaqan xilin ah khaasatan dhalinyarada maartii markii dagaal lagu qabta isaas soo dhiiban barnaamij waxa jiray oo dhaqan xilin ah oo in la dhaqan xiliyo maskaxdooda maartii wixii lagu shubay laga shubo oo tabar la siiyo wax saas ah laakiin waxa jiray saraakiil oo weyn oo maartii meesha kasoo goosanay ayaga markaa waxaan rabaa in la hubsado la tijaabiyo inay dhab ka tahay arrinkan maartii soo gooshada oo dowladda ay ku soo biireen oo mabaadiida awal ay u haysteen ay ka tanaasuleen. dowladda carabta dowladda inay sameyso laba kategori waay yacni iyaga maarata xeerar kale ah xeerarka maarata dadka maleeshiyaadka caadiga ah oo hadii aan sheegnay dhaqan celin loo sameynayo oo maaratay xarooyin la geeyo dad maaratay aqoonyahan maarata meesha ay tagaan wixii oo maaratay lagu shubay laga shubo oo tababar la siiyo la ilaaliyo oo maaratay markii la arko qofkii inuu hoggaansan yahay marka hadii la rabo bilka lagu daayo isa xataa xirfado la baro maaratay iska shaqaystaan. Tan kale waxa waay dadkan maaratay waaweyn saraakiish ah oo meelaha xubin weyn ka hanjiri ururka maaratay dowladda la dagaalamo kuwaas waa kuwa muhiimka ah oo rabo maaratay dad oo khubara ah inay maaratay lawsugada inay diyaar garoowdo iyo booliiska in maaratay dadkaas barnaamij loo dejiyo oo lagu hubinayo ayaga inay sax waxay sheeganayaan maa sax ay tahay in kale